السلام عليكم اصحاب يوتيوب جارك يا ابو حرم الكان لقد دوري سين وعثمان واس فيلم برودكشن فضلنا تعمل وصف تاي سبكريت كان نوصار كمبلاد كان فرو سوكو سو غارو مقال كسته ونور ولبا عن صور دقنو اصحابي ورطة والله مشكلة بقى انا عايشتها مشكلة دو حويان مشكلة دو حويان اصحاب تاي مشكلة دو يوتيوب كو مر ولبا وفيقي لي هاي وحصة بيسا وحيابو adigu aan leedahay waan fahmi waayay sababtay tahay marka asxaabay waxyaabo anigu aan leeyahay ayaan rabaa inaan imika sameeyo mise waxyaabo cusub inaan wax ayaan rabaa inaan sameeyo marka asxaabtayda igu xiran waxaan leeyahay ay igu bartay heesaha asxaabay waad iga raali noqonaysiin imika waxyaabo waxaan soo gelinayaa anigu aan leeyahay mise waxaan soo diyaariyay mise barnaamij marka wallahi horta haddaan ni sheego waxyaabuhu youtube igu haysta waxa weeyaan heesahan aan kooda soo qaadanayo ma mar waxaa jira heesaha la inaan soo qaato laakiin waxa ka bedela ma aanu wax ka bedelay buu leeyahay laakiin ma bedel marka waxaan fahmi waayay in laga gudbiyay dacwad baan maray dacwad baa laga gudbiyay oo maray marka asxaabtayda igu xiran waxaan leeyahay yaa waxyaabo cusub baan soo gudbinayaa yaa waxyaabaha cusub ayaan haddeeta hay hay beerley isla soconaynaa